diyaaradda xilli baan Saber nadal Air golaha ayaa shacabka waxay duulimaad baarlamaanka diyuu dowladda toosa ka federaalka bilowday Soomaaliya magaalooyinka ayaa arrinta saddexaad mareeyay labada hindise iyadoo sharciyeed toddobaadkii ee laba kala ah, maalmood oo hindise ganacsi sharciyeedka tiyaaro xakamaynta oo duulimaadyo toosa kiimikooyinka beeraha sameynaysa Soomaaliyeed boos iyo saas weliba oo ii hindise Muqdisho. sharciyeedka waxaana adeegyada iyo munaasabad kulan lagu baaritaanka soo dhaweeyay beeraha duulimaad ka Soomaaliyeed ee diyaaradda ka Saris. qayb galay mas'uuliyiinta Gudoomiyaha wasaaradda Guddiga Diyaaradda Beeraha Golaha Saudi Shacabka Arabiga Baarlamaanka Dowladda Dowladda Federaalka maareeya Soomaaliya garoonka ayaa diyaaradda xilli baan nadal boos warbixin kooban ka saasay arrinta diyaaradda Saber saddexaad ee labada diyaaraddan hindise ayaa sharciyeedka safarkeedii ugu horeysay rakaab uga soo qaaday Muqdisho sidoo kale boos saas ayaa ka qaaday rakaab ay geysay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda diyaaradda Saif ayaa sheegay in duulimaadkana ay noqon doonto mid joogta ah toddobaadkii laba mar soo dhigaya. Dhanka kalena, agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa dhankooda si wada jir u soo dhaweeyay duulimaadka cusub ee diyaaradda Saif Air. sidoo kale guddigu maanta oo uu golaha ka hor akhrinayo warbixinta akhrinta saddexaad si loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha aqalka sare. mudane gadoomiye mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad waxa uu siiqatoosin iyo wax ka beddel ku sameeyey qodobada qaar, isagoo ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka. ugu dambeyn mudane gadoomiye mudanayaal, guddiga waxa uu si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad u ansixisaan hindi sharciyeedyada kor ku xusan si loogu gudbiyo golaha aqalka sare maadaama ay soo mareen akhrimaha koowaad iyo labaad. waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa u codeeyay hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee Saris. xildhibaanada sharafta leh labadan sharciyo isku midka ah oo la soo wadaagay mas'uuliyiinta diyaaradda Saif Air ayaa dhankooda waxa uu sheegay qorshahooda kaga aadan in duulimaadyo toos ay ka sameeyaan magaalooyinka Boosaaso iyo Nairobi. Yaasir Cabdulaadi, SBC, Boosaaso. yaa diiday yaa ka aamusay okay, aadad umahadsantihiin natiijadii soo gudbiya. xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151 xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen, sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax heer loo keenay. aadad umahadsantihiin. wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen labada hindise sharciyeed ee ay golaha shacabka horkeentay wasaaradda beeraha. waxaan xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. sidoo kale markii dooda sharciyadani socotay afarta sharci labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. qof qura oo wixii aanu keenay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin, weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. ilaahay khayr aydin siiyo. waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahadcelinaynaa walaalayaal. sidaa guddoomiyuhu sheegay laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha allahu iyagana la keeni doono guddoonku waqti keeni doono dhow. waxaan rajaynaynaa shuruucdaad noo ansixisan inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeralayda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatarta u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. hawshana noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. marka waa idiin mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeralayda, waxaanu idinka mahadcelinaynaa inaadna garab istaagteen. aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye. saalitaa tiko SBC Muqdisho.